kulan wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada wararkeena ugu doorona waxa kamid ah dagaal xoogan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyadoo ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u soo galaan magaaladaasi ayna dagaal xoogan kala hortageen ciidamada ACC ee maalmihii ugu dambeeyay ba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedka magaalada Laascaanood ayay maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland oo maalmo ka hor si xoogan looga saaray magaalada Laascaanood kadib rabshado xoogan oo ka socday magaaladaasi iyo waliba tacadiyooyin ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ciidamada Puntland ayaa la xaqiijiyay inay qayb ka yihiin dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee lagula jiro ciidamada Somaliland ee doonaya inay si xoogan ku soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo xiriirka u jaray dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo maalmihii ugu dambeysay dawladda Puntland ama maamulka Puntland walaa xoogan laga muujinayay isla markaana Puntland ay sheegtay inay u dhaqmi doonto sidii dawlad madax bannaan isla markaana aysan wax awaamir ka qaadanaynin xukuumadda dawladda federaalka ee Soomaaliya balse afartii maamul goboleed ee kaleeto ayaa iyagana xaafadeed ay si wada jira u soo wada saareen ku sheegay in gabi ahaanba ay xiriirka u jareen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxayna beesha caalamka ay u gudbiyeen in gabi ahaanba mashaariicda iyo waliba horumarinta gobolada lacagaha loogu talagalay aan loo soo marinin dawladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kaleeto wasiirka maaliyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada ayaa shir maanta uga furmay magaalada Muqdisho haddaba maxaa looga hadlayay shirkaasi warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo galabta ururka al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhaxmaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle iyo guulo la yaab leh oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka gaadheen dhinaca kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay 61 dagaalyahan oo ka tirsan ururka al-shabaab oo saacadihii la soo dhaafay ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe Shabeellada Hoose iyo waliba gobolka Hiiraan qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahinaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu waxaana studio ay kula sugan saaxiibkay wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya wacane soo dhawo ugu horeyn hadii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood dagaal xooggan ayaa caawa ka socda kaasi oo u dhaxeeya ciidamada jabhadda ACC iyo ciidamada Somaliland oo doonayay inay si xooga ku soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyay run ahaantii marti gelinaysay dhacdooyin aad u walaac badan balado noo soo koobaya xaaladdu sidee ku bilaabatay xalka magaalada Laascaanoodna waa sidee hadda سنتاغو aad ba maadsan tahay xaalka magaalada Laascaanood lama qiyaasi karo dagaal xoogan oo bilowday maqriboodkii ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood kaasi oo u dhaxeeya ciidamada maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay isku aruursanay duleedka magaalada Laascaanood iyo waliba sidoo kale qaar kamid ah ciidamada ACC ee xoreynta deegaanada ACC ayaa iyaguna haatan waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Laascaanood iyo gaar ahaanba agaarkeeda iyadoo waliba dadka deegaanka iyo waliba ciidamada ACC ay maalmihii ugu dambeysay dhufaysiyo ay kaga jireen wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba markaasi wadooyinka ka baxa si kastaba xaaladda magaalada Laascaanood ma aha mid la qiyaasi karo iyadoo waliba ay jirto ciidamo la sheegay inay ka socdaan dhanka maamulka Puntland inay ayaguna haatan kaabiga u saaran yihiin galitaanka magaalada Laascaanood wala wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay si toos ah haatan uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si kastaba xaaladda magaalada waa mid markaasi jaha wareysan iyadoo waliba dadka deegaanka afartii bari oo ugu dambeysayba ay ahaayeen kuwa ka qaxaya magaalada sidoo kale tan aadaya deegaanada ku xeeran magaalada Laascaanood si kastaba baaqyadii kala duwanaa ay dirayeen dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland iyo dhamaanba beesha caalamka waxaad moodaa in maamulka Somaliland gabi ahaanba ay dhagaha ka fariisteen haatan ay dagaal ku qaadeen dadka markaasi u dagaalamaya xornimadooda iyo waliba sidoo kale tan gabi ahaanba aysan doonaynin cuburinta iyo waliba tacdiyada loo geysanaya haldoorkooda iyo waliba sidoo kale dadka deegaanka oo ognahay in ciidamada maamulka Somaliland ay xasuuq ba'an ku hayeen gobolada ACC dadka ka soo jeeda gaar ahaan beesha dhulbaade waxaad sheegtay dagaalka inay ciidamada jabhadda ACC ee dib u xoreynta deegaanadaasi ay dagaal ay kula jiraan ciidamada Somaliland dhinaca kale waxaad sheegtay in ciidamada Puntland ay galeen oo magaalada ay qayb ka yihiin dagaalka halkaasi ka socda bal adoo noo soo koobaya gacan ku haynta magaalada hadda yaa gacanta ku haya saan ognahayba Santiago
dagaalka ka socdo magaalada laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC waa mid u dhexeeya laba jabhadood lama dhihi karo ciidamada dowladda lama dhihi karo maamulka Somaliland ayaga laftirkooda qaabkay u dhaqmayaan waa qaab jabhadeed waxaana la dagaalamaya ciidamada ACC ee xoreynta deegaanada ACC jabhadda SNM ee markaasi uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi si kastaba dagaalku haatan waa mid socdo lamana saadaalin kara cidda markaasi gacanta ku hayso magaalada laascaanood walow ay dadka deegaanku haatan sheegayaan inay ku gacan sareeyaan dagaalkii caawa ka bilowday magaalada laascaanood si kastaba xaaladda haatan waa mid markaasi dagaal lamana saadaalin karo cidda markaasi gacan ku haynta magaaladani ay u dambeyn doonto si kastaba ha noqotee daawadayaal maalmihii ugu dambeeyay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay martigelinaysay tacadiyooyin kala duwan dagaalo joogta iyo waliba hanjabaado ka imaanaya madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland iyadoo saraakiil ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi ay hanjabaado kala duwan u soo dirayaan dadka shacabka ee gabi ahaanba doonaynin in maamulka Somaliland ay ka arrimiyaan goboladooda iyo deegaanada ay degan yihiin dhinaca kale to jabhadda ayaa iyadana si talantaaliya waxa ugu beeraya dadka shacabka oo ayagu markaasi doonaya in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool Sanaag iyo waliba Cayn odayaasha dhaqanka waxgaradka aqoon-yahanka iyo waliba siyaasiyiinta ka soo jeeda saddexda gobol ee hore ku soo sheegnay ayaa shalayto bayaan si wada jir ay u soo saareen waxa ay sheegeen in gabi ahaanba goboladani aysan sii hoos joogaynin maamulka beesha Isaaq waasay hadalka u dhigeen waxayna baaq u direen shacabka oo ay ugu baaqeen in ay iska celiyaan ciidamada beesha Isaaq ee ku soo duulay deegaanadooda dhanka kale maamulka Puntland ayaa ciidamo u soo diray taasi oo ay doonayaan inay kaga jawaabaan xasuuqii iyo tacadiyooyinkii ciidamada Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyay ka geysanayeen magaalada Laascaanood dadkii tirada badnaa ee ay sida bareerka ugu toogteen bartamaha magaalada Laascaanood iyadoo waliba dhaawacyaduna ay aad u tiro badan yihiin walina isbitaalada ay yaalaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo si diiran saaka uga jawaabay xaaladii halkaasi ka socday ayaa sheegay in ciidamadooda iyo Puntland ay diyaar u tahay in ay difaacaan qadiyada gobolada Sool Sanaag iyo waliba Cayn oo ciidamada Somaliland iyo maamulkaasi uu ka arriminayay in ka badan 15 sano waxa uuna sheegay in goboladaasi inta Puntland ay ka maqan tahay aysan jiif iyo hargaltoona aysan u joogin ka Puntland ahaana ay diyaar u yihiin in gacantooda dib ay ugu soo celiyaan dhanka kale maamul goboleedyada ayaa si wada jira xiriirka ugu jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo beesha caalamkana u diray baaq culus oo markaasi ku aadan xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ay sheegeen in gabi ahaanba aysan ka qaadanaynin wax awaamira dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale to waxa goordhow shir uu soo gabagaboobay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada oo shir ku lahaa magaalada Muqdisho waxaana mar labaad su'aal ka weydiiyay saaxiibkay wacane bal xaaladda magaalada Muqdisho iyo ujeedka madaxda maamul goboleedyada iyo xiriirka ay u jireen dowladda federaalka iyo xaalka sida uu yahay waxaan u soo dhaw mar labaad Santiago madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si wada jira waxay u soo saareen bayaan ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kaasoo gabi ahaanba xiriirka ugu jarayaan madaxda dalka ugu sarreeyay guud ahaanba in ayba Soomaaliya xiriirkaba u jareenba sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba xukuumadda ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ayuu arintaasina ku saleeyay in beesha caalamka dhaqaalaha iyo waliba sidoo kale miisaaniyadda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo mariso haday noqoto mashaariicaha ee kala duwan ee laga fuliyo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale to dhaqaalaha guudba in aan loo soo marin karin dowladda federaalka Soomaaliya arintan ayay ku saleeyeen in dowladdu ay la degtay musuqmaasuq iyo waliba sidoo kale to nin jeclaysi iyadoo waliba aan ogeyn xilal la magacaabay tan iyo intii labada bilood ugu dambeysayba oo ahaa xilal sarsare waxaan ognahay in wadanka Soomaaliya uu ku saleysan nidaamka 4.5ka in gabi ahaanba hal beel loo xagliyo taasi darteed madaxda oo si wada jira bayaankan u soo saaray waxay sheegeen in hay'adii tayadhowrka iyo sidoo kale to nidaamkii dhan ee dowladeedba uu gacan galay shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan halka su'aal haddaan ka weydiiyo shirki wada tashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ogeyn in afar maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jir ah bayaan u soo saareen oo ay ku heshiiyeen qodobadii halkaasi ka soo baxay Puntland oo kaliya ayaan ogeyn in ay ku dhacsanayd xoogaana ay ka biyadiidsanayd qodobadii lagu heshiiyay ee magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen madaxda wada tashiga qaran bal khilaafkan cusub ee madaxdan afarta maamul goboleed ee xilligaasi heshiiska la gashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta ay xiriirka ugu jireen bal Puntland marka laga reebo horta Puntland gooni nooga dhig saaka subaxnimadii hore ayay iyadu ku dhawaaqday inay xiriirka u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya wax calaaqada iyo wax awaamira oo dowladda federaalka ka soo baxayna inaysan gabi ahaanba qaadan doonin waxayna sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan
oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleeto Puntland ayadu gooni ayay u istaagtay laakiin afartan maamul goboleed ayaa iyagu baaq ay soo direen oo markaasi warqad ay u direen beesha caalamka ayaa waxa ku qornaa inaysan gebi ahaanba wax dhaqaale ah la wadaagaynin dowladda federaalka Soomaaliya dabcan haddii arrintaasi laga heshiiyo waxaad moodaa in afartan maamul goboleed ay rajo ku jirto soo laabasho laakiin maamulka Puntland asagu waxa uu ka sii fog yahay Somaliland ayuu waliba sheegay maadaama ayagu ay hayeen hooyadii federaalka sidoo kalena ahayd midnimada iyo sidoo kaleeto maamulka kalita isku keenay shantan maamul goboleed dhalay ama afartan kaleeto dhalay in ay ayagu gebi ahaanba ka baxeen Soomaaliya oo ay ka madax bannaan yihiin inta uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba ku darsan doonin wadanka Soomaaliya intaas arrintan ayaa timid kadib shirkii madasha wada tashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ajandihii lagu heshiiyey oo ahaa in ka badan ilaa 6 qodob ayaa gebi ahaanba laba ka mid ah waxay diideen maamulka Puntland waxayna ku sheegeen in madaxweynaha uu awood unsan lahayn uu isa siinayo taasina aan loo baahnayn xilligan in wadanka oo dastuurka ku dhaqmayo uu yahay mid ku meel gaara in awood inta dhan la siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay tahay arrin mamnuuca si kastaba Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta goor dhaweyd hadlayna waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo qaabka uu ka damacsan Soomaaliya ay tahay mid gebi ahaanba aan isku keeni karin maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waana arrinta keentay in Puntland gebi ahaanba ay xiriirka u jirto dowladda federaalka Soomaaliya halka Saciid Cabdullaahi Dani uu wali ku cadaadinayo madaxda kale maamul goboleedyada in sidiisoo kaleeto ay xiriirka u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya waa hagaag dhinaca kale dowladda federaalku waxay dagaal xoogan ka wadaa gobolada dalka Soomaaliya wadanku wuxuu lagu jiheeyay oo loo jiheeyay in ururka al-shabaab lala dagaalamo bal xiriirkan hadda ay u jareen iftiinkii iyo rajadii laga qabay in ururka al-shabaab si muddo kooban lagaga xoreeyo gudaha dalka Soomaaliya wax soo ma dhibi karo dabcan wax uu dhimi karaa laakiin waxaan ognahay in madaxda dalka ugu sareyso sida baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahaa in lala dagaalamo al-shabaab sidoo kalena 6 bilood aysan ku qaadan doonin waxa jirta madaxan ilaa xilligan arrintaasi dhaqan galin oo ka mid yahay Axmed Maxamed Islaam oo gebi ahaanba gaashan ku daruuray hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa in dagaal iyo kacdoon laga curiyo gobol kasta oo markaasi ama state walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya marka waxaad moodaa arrintaasi wax way u dhimi kartaa dabcan laakiin uma malaynayo oo state walba waxaan ognahay in securitygiisa iyo ciidamadiisa iyo dhaqaalihiisaba gooni ay u tahay hadiiba marba beesha caalamka ay warqad u direen oo haatan ay culays kale taba ay saareen dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in kacdoon warkiiba daaye in maamul goboleedyada kale to aad moodaa ama afarta kale ee Puntland ka soo haray in ayaguna gebi ahaanba ay wada furan doonaan sidoo kalena xiriirkan oo hadda waxaan ognahay in yahay mid dhaqaale bis ku saabsan laakiin uu imaan doono mid amni sidoo kale uu imaan doono mid arrimo gudaheed iyo waliba mid sidoo kale to arrimo dibadeed labaduba uu imaan doono oo ognahay in dowladda shisheeye oo markaas galaangal ku leh maamul goboleedyada dalka inay haatan wadaan gebi ahaanba sidii ay xiriir ula samaysan lahayn wadamada jaarka sidoo kalena ay qunsul ugu yeelan lahayn sidii jiri jirtayba 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor وهاجاك وزيرك مالية وزيرها معمل قبل يدا وحي ما أنت شركوا لهايين مجال مقدشة مدح دي يقص الرئيس معمل قبل يدا حرير كأيام أجرنا إليهن حرير كان هذا الله جري خلاف كان صوع أسبوع هذا ما هو حالس ليك راو حكوس ليسين هاي دقالها يقاب كلو قيبسن لها بس وين تبشوين كلا أيه قبل مدحدا معمل قبل يدو طبعا واحد مدائني لفتر كوضا هشيسيدي دوان أي قلن مدحدا مدشا وضتشي قرن إنه قبيهان بو وحكسر لابتي أو يسنكو قنعين وحانا جرت سيدو كلا سيدا كم وقتور غدا أي سوقرين waxaad moodaa inay tahay arrin ku saabsan dhaqaale laakiin waxaad moodaa inuu jiro tabashooyin kale oo markaasi u dhaxeeya ayaga iyo sidoo kale madaxda ugu sarreeya dalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka al-shabaab ayuu dagaal galabta ku dhaxmaray deegaanka Duduncad oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaasi oo ciidamadu ay jab weyn ugu geysteen milishiyad ururka al-shabaab ka tirsan oo doonayay inay si gaadma ku weeraraan saldhig ciidan oo halkaasi ku yaalay iyadoo muddadii ugu dambeysay deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ururka al-shabaabna toddobaadyo ka hor laga saaray milishiyadka ururka al-shabaab oo jab weyn loogu geystay bilihii ugu dambeysay gobolka Hiiraan inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wali waxay quudareynayaan in ay ku soo laabtaan deegaanadii horey baa looga saaray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan waxaana halkaasi ciidamadu ay ku soo bandhigeen tiro aad u badan oo ka tirsan milishiyadka argagixisada ee ururka al-shabaab oo halkaasi ay ku dileen deegaankii ay soo weerareen wali waxa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed daawadayaal qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyay tan iyo mid ka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idin ka taginaa amaana Allah